madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ay garbo joogan musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay baahbaah kale oo balaaran wuxuuna wax lagu xumaado ku tilmaamay in ciidamada qaybta ka ah sooskooda ay dhismahooda in loo adeegsado inay ka hor istaagaan jabaah nabadeed oo salmiya shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo Abeen hore iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hannaanka doorashooyinka marka hore waxaan rabnaa inaan mahadcelino shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sidii garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xor ah oo xalaal ah si dowladnimada hanaqaadka ay u sii hanaqaado looga mahadceliyo taageeradooda looga mahadceliyo isu soo baxa ama isku dayda taas waa qodobka koowaad qodobka labaad inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsiinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey xorriyadooda la qaaday inaan uga tacsiyeyno aad iyo aad ugu xunnahay wax shacabka Soomaaliyeed u qalba ma aha waxay sugayeen ma aha Soomaaliya waxay xor tahay 6 sano in ka badan waxay soo burbursanayd waqti dheer maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xurriyadooda dareemaan meel ay jooganba laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay qodobkaad mahadcelinta markaan ka soo gudbo madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadeeda waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah dastuuri ah caafimaad ah u wanaagsan dalka qofki doona madaxa ahaado isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xor u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen ay ka shaqaynayeen loo soo weeraray naftooda halis loo geliyey dadkoodii la dilay la kala ceyriyey mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan dhaxalgal ah dowladnimada u fiican aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu geesta kala sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu diiday in arrinka wada hadal iyo xal nabadeed lagu dhameeyo waxaana uu sheegay in uu mas'uul ka yahay wax kasta oo dhaca dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waay yaa ku guuleysanaya macna gaarana ma sameynayso waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambeysa waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday arrintaas diyaar uma nihin inaan ka kaftan waxaan rabnaa inaan ku celinno banaanbaxeen waa banaanbax nabadeed waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan ogoleyn doorasho ee aan ogoleyn banaanbax sida doorasho loola geli karo waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo loo siman yahay mana muuqata arrintaas xuquuqdaas asaasiga oo qof kastoo Soomaali uu leeyahay waxaa sharaf noo inaan hoggaamineyna maanta ilaaha ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale banaanbaxyada laga soo qayb galo xurriyaadka la taageero maantay qabasho leedahay hadday halkan dhaafto qofka maanta shabaab asoo kor taagan waxaasoo tignika keena inuu dad ku dilo dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo banaanbax ani waxaan aaminsanahay lama aamini karo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xamse talxa telefishinka madaxa banaanistaan